علي بن كيدي توفر حلمويدي لو كم سلاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي سود وهذا. بسم الله الرحمن الرحيم وهنقونا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سود واد ولا ليال ولا شيء ندي فقرا يجي كذا دي وحول بهايس هداي تامر كوجه رئيس سود وو هداي تامر كوجه رئيس ما أنت وحن كهذينا وأكتين مالمها وح سعدي شربة سعدي شركاسو إلا إيو من دي بو سعدي درد وين لسعتي شلي ورقة دي إيو وحدا واد وجيدين ما أنت محا عصب حقا وين يرى مشغولي حدا أن روا مركا وحي ير إنان إن كده بقيه شيركي سعدي هرتا واد أكتهين ما أنت يوحى لي رقلوين لو الشيغي بلشو باكا غيب قشي أنا واي دونا وحي هايين لكن شيركي ما أنت ما أنت وكلا شلا وحان ني الشيغي ورقة دي أنا أخرين هاي كو قريد إن ما ركتي رئيس وسار الروبلي وربو إن لغو ريجيو ودنكا abnigiis oo dhan show madaxweyn way soo qaatay wiilku taasna waxa keenaya iyo waxa ma aragtay sabab oo ah dawaynu iska garanayna marka maanta ay arintu way kulayd dadkii meesha joogay isaga waxay u sheegeen inay taas macquul ahayn laba nin way rabeen oo way jeclaayeen inay ma aragtay hadii madaxweynu ogolaanayo ay dhahan waan soo saaray qodobada ku soo daraan laakiin waxa diiday ragii kale ee meesha joogay si gaar wali ba hadalada adag oo ma aragtay aad yaabayso waxa ka dhahay ninka la dhaho lafta gareen kuwa kalena iyaguna way ka hadleen isaga muhiimadiisu markii arinta uu soo jeediyay waxa ninkan oo dhan uu u digi damleeyahay waxa weeye waa inuu ciidanka helo ciidanka sababta uu raadinayo iyo sababta uu ciidanka xoog u saarayo maxay tahay waa sababta uu raadinayo ciidanka ama ciidanka xoog u saarayo waa laba arimood waay koow horta cadawga Kenya aad iyo aad buu u taageersan yahay oo ninka Uhuru la dhaho meesha ugu weyn iyo talada ugu weyn iyo hawsha ugu weyn u soo diray waa ciidanka horta mid taasa ka koow ah ninkan Djibouti jooga ee madaxweynahan Djibouti jooga na isaguna waa ka koow marka meesha ugu weyn oo uu rabo inuu ogaado oo ay waayeen oo ay heli waayeen oo xogteedi baa la waayay ciidankan iyo siduu u dhaqmo iyo waxa uu yahay maantana way ka kashifantay oo af cad buu ku yiri waxaan rabaa ciidanka in la wareejiyo ciidanka ma aqaani kulaha tirakoobkooda ma aqaani meelahay kala joogaan ma aqaani inta sirdoonka ah sida kuwa u shaqeeya dhar cadooda bal ilaa baan inuu ku dhaariyay nin raadinaya inuu wadanka sirtiisii si uu dad kale ugu gudbiyo helo war annaga bala aragnay waxaan maqli jiray bala aan ka yaabin bala ma Soomaali hore waxay ugu maamad qabiila aan qofu waalan qosol kama dhirgin Soomaali aan roble ilaahay gacanta u galino walla waali kama dhirgin waan la yaabay wuxuu yiri waxaan u damcayaa war waxa la yirniyo aad maxaa ka qaldan maxay tahay sababta hadda maba tihid baa leeyahay horta rais wasaare buuxa oo doorashada anaga nagu wareejisay adoo anaga nagu wareejisay hadana xilkaagi la sii dhimay maxay tahay la yiri sababta aad u waqtiga inta leeg u galinayso oo ay kaaga muhiimsanaatay wixii lagu wareejiyay ama anaga nafteena aad nagu wareejiso ahayd inaan ka wada shaqeyno aad uga mashquushay oo ugu mashquushay ciidanka iyo inaad dalka la wareegto maxay tahay muhiimadaas maxay tahay muhiimadaas markuu sheegay wuxuu yiri ninkii maba aqaani kulaha waa nin raadinaya oo loo soo diray yaa ninkan halkan taagan ee Kenyatiga iyo Carab iyo Ismaaciil Cumar Geele ninkan waxay u soo direen oo ka go'an tirada ciidanka in la helo afcad wuxuu ku yiri maanta laba arimood ba uma sameyn karo dhah waxaan rabaa buu yiri ciidanka horta koow igama amar qaataan kulaha oo iyagaa igu soo duulay oo ciidanka hebel iyo iyagoo dhan maba u kala saarin ba iyagoo dhan igama amar qaataan koow oo sidaa darteed horta inay iga amar qaataan ba rabaa laba wuxuu yiri maba aqaaniba ciidanka wuxuu ka kooban yahay sirdoonka ma ii tirakoobna booliisku ma ii tirakoobna ciidanka militarigu ma ii tirakoobna ciidanka oo dhar cadda ma tirakoobna ninkanu waa nin sida ay uga naxsan yihiin
ama ay uga gubanayaan ama ay u raadinayaan xogta Soomaalida ama ciidanka Soomaaliyeed xogtiisa la la yahay sida ay u raadinayaan shisheeyo buu raadinaya maba umalaysid banin dalkii u dhashay maba umalaysid banin isaga ay tahay meeqaankii u weynaa fadhiya oo ay ahay dalka inuu u shaqeeyo si ciidanka iyo amnigeedana uu ilaaliyo isagii baa wuxuu ku leeyahay ciidanka koow ku yee ma ogi inta ay ka kooban yihiin marka waxaan rabaa inaan ogaado ciidanka maba ka warhaayo kulaha tira koobkooda ma ogi intay tira la egyihiin ma ogi inta ciidana waddanku leeyahay ma ogi meelaha ay ka shaqeeyaan ma ogi siday u kala fadhiyaan siday u kala ogyihiin ma ogi afarta nin ee musha ee madaxda kore ah basaan aqaanaa kulaha marka koo waxaan rabaa ciidanka inaan ogaado bal annaga bala aragnay wax kalena maaha ninkaas aad aragtaan muxuu ahaa kukuya ah iyo ismaaciil cumar geele ayaa ka dambeeya arrintan iyo carabta waa loo soo diray sirta waddanka la waayey ciidankii baa la waayey wax walbaa la waayey marka maanta wuxuu caddaystay in uu muhiimadda ugu weyn ay tahay inuu ogaado bal horta ciidankan isay u shaqeeyaan maxaa ka galay isaga ciidanka iyo siday u shaqeeyaan bal nin waddankiisa sirdoonkiisii iyo ciidankiisii raba inuu ogaado si uu cadow kale ugu geeyo waa arrin laga yaabo waana arrin u taalla Soomaali waa meel noo waa wax noo dhinaa wuxuu kaloo yiri toos buu maanta wuxuu u yiri ma qabanayo wax la dhaho doorasho haddaan laygu wareejin amniga dalka waa lagu qoslay aad baa loogu qoslay waxaa la yiri niyo amniga dalka waddanku dowlad buu leeyahay madaxweynuu leeyahay si adiga kii ku dooray ku keenay baa jooga adiga baarlamaan baa ku ansixiyey madaxweynaa kusoo doortay waxa weeye haddana waaba lagaa qaaday adigana annagaaba nagu sii noo sii diibtay annagu hadda adiga waa iskala kaa fadhinaa ma ogiye waxaad agtayada ka tahay ma walaha toos baa loogu sheeg maanta ilin baa kusoo istaagtay sidii la ii sheegay formeshino badan oo dee aan la gudbin karin oo lahaayana ay caddaynayaan marka ninkan roobla ah anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynaha iyo dadka Soomaaliyeed in ninkanu waa nin anigu horaan u sheegay oon u dhahay war wasaaruhu inaga inooma shaqeeya qolo kale u shaqeeya maantana wuu caddaystay af cad buu u caddaystay wuxuu yidhi muhiimadda ugu weyn waa inaan ogaado because maba ogi kulaha marka waxaa aragtaa innaga maxaa laynagu dilayaa maxay hadda cadowgu inagu dilayaan muxuu kenya cadow inoogu noqotay maxay jabuuti aad og tahayo ku maxay haytay ciidamo aan wax inoo taraan jirin inay macdanteena gurtaan inay algagixisada hubka inagu siiyaan ma ogiyaan wax kale inoo soo dirin ay inoo gubayaan maxay carab inoo dilaysaa maxay shisheeyuu inoo dilayaa wax kale maaha waxaa la waayey ciidankeena sirtiisa waad ogtihiin ciidankeenu taamkan weliba sirdoonkeenu wuxuu noqday innagoo 30 sano burbursanayn oo ilaahay nagu salladay raggaad aragteen iyo ra-iisa wasaarahan aad u jeedaan oo weliba hal maalinna aan si farxad leh u shaqaynin ama si farxad leh wax u qabsanin oo aad sida aynu nahay baynu haddana waxaynu galay 10 waddan ee ugu sarreysa Soomaaliya waxay gashay 10 waddan ee ugu sirdoon badan ee ugu wanaagsan baynu galay meeshu ku farxi lahaa meeshu ku faani lahaa buu wuxuu ku leeyahay may anfacdee waa inaan ogaado because waa loo soo diray waa dadkaasaa rabaan inay adeegsadaan waxaa la yidhi anagu waan weynay waan geli weynay marka adigaa fududee adigu la kaalay warkii soo ogow noo keen maxay tahay soo ogow waa lagu yiri marka sidaa darteed noo soo sheeg baa la yidhi noo soo sheeg baa la dhahay noo soo sheeg oo soo ogow macnaha in oo in maaragtay aanu ogaano ciidanka iyo tiradiisa iyo meesha uu iyo inta uu la egyahay iyo meeluhu kala joogo waa nin lasoo diraad ujeedo because cadowga waxay dhihi jireen Soomaalida ciidanka laga ilaaliyo Soomaali lama ogaa waxa laynoo laynaayo oo hadda laynoo baabi'inayo waa ciidankeenaan la ogeyn waddan sirdoon laynu noqonay waddan wixiis qarsoon yihiin baynu noqonay taasaa dhibaysa Rooble Rooble marka anigu waxaan u arkaa nin horumar iyo dal Soomaaliyeed oo israaca iyo ummad midowda iyo waddan gumaysi gala ma ogiyo waddan gumaysi ka baxa ma doonaayo inagu haddaynu Soomaali nahay inaynu caytano iyo inaynu maarata wax iska cayno waxba ma sheegayso waa inaynu maskax la nimaadno waa in ciidanku uu arko meesha dalka maanta ay ka joogaan waxa dhibka loo maraayo waa iyaga bal ninkii dhammaa ee ra-iisa wasaaraha maanta wuxuu la soo fariistay laba arrimood in ciidanka 3 arrimood haddii wuxuu yiri waa kow waa in waddanka dhan ciidankiisa laygu wareejiyo su-aashaa markii la weydiiyey wuxuu yiri waxaan rabaa maba aqaaniba say u shaqeeyaan tirdoonkaana ogeyn tirakoobkoodaadan ahayn sida intay kale yihiin baan ahayn
gutooyinka kala yihiin baan ahayn inta ciidan ahay sanaan ka warheen sirdoonka dharcad ka baan aqoonin waxa soo dhan marba inaa ogaado waan gartay mid labaad ku yee markii la dhaawir waxa macquul ma ku yee ma qabanay doorasho aan waa leegu wareejinay rais wasaare waxan ku leenahay anaga ku dooranay anaga madaxweynuhu dartayo ku keenay meesha inaad ogaato ciidan tirakoobkiis iyo inaad sir aan leenahay intaad qaado cadowga aad u shaqeynaysa aad u geyso xaraam bay ka tahay waa kaad ku bixi lahayd runtaan kuu sheegaa waa kaad ku bixi lahayd kuma caayino laakiin waa taad ku tegi lahayd taariikh xumo iyo magac xumo iyo sumcad xumo ha ku bixin baan ku dhihi lahaa hadday kuu dhowdahay haddaad rajo leedahay haddaad shirkan ku fashilanto waa kuu dhammaanaysaa weli waa kaa naxayna because karaamadayadi baad wadataa laakiin marna ha ku riyoonin in dal ciidankiis lagu dhiibo inaad ogaato sirdoon iyo ciidanka intuu tiro la eg yahay iyo ma waxaad rabtaa inaad cadowga intaad u sheegto ay nagu soo duulaan oo meelahay fadhiyaan ogaadaan oo sirtayadu baxdo daas way airboorka iyo ciidanka uu u raadinayo bal ilaa ma aynu ku dhaarshay qof kuu shaqaynaya ama qof wadaniyi intaas cadow ma la noqon karaa airboorkiisa iyo sirdoonkiisa iyo ciidankiisa no marka roob leh waxaweeye waa mucjiso waa wax laynagu intixaamayo waa anugu saan arko intixaan laynoo soo diray waa waxaan leeyahay marka ummadda soomaaliyeeday intaa qabiilka xagga iska dhigtaan yaa intaad qabiilka xagga iska dhigtaan dalkanaad leedihiin maantana waad gaarteen guul baynu joognaa maantay maanta waxaynu gaarray heer aan ciidankeena laga warhayn maanta waxaynu gaarray sirdoonka inaynu meesha ugu fiicnayd ka gallo maanta waxaynu gaarray inaynu shisheeyo dhan meel iska marino maanta waxaynu gaarray in shan sano laynoo soo dhowaan waayo roobleena meeshu ina geeyay waa aragtaan shan sano meelaynu gaari intaa wuxuu u maraayay oo u tegay shalan inay sheegay haddana waa inuu ku celinaya intaa wuxuu u maraayay oo inuu shisheeye soo dhex fadhiisto uu u maraayay bal in loo ogolaado sidii dalka iyagu ay nala maamulaan ama ciidanka iyagu leeyihiin waad arkayseen kenya ninkii la ceyriyey baa fadhiyey shirka halkaasaynu maraynaa uu roob la rabay inuu ina geeyo intaas meeshaa ninkaa waxa geeyey oo sumcad xumadaas iyo karaamo xumadaa iyo sharaf dhacaas uu u qaatana waxay ahayd in bal iyaga iyaguba u malaynayaba inay dalka u taliyaan weli waxaaba ka dhaadhacsay sababta isagay kusoo dhuraan isagay usoo hanjabaan isaguna wuxuu haystaa marka wuxuu islahaa haddaa iyaga keento oo aada arrintaasna soo dhigto way kuu meel maraysaa laakiin waxay dheheen adeerow anagu annagaaba cabsanayna haddaama baqaynaaba runtaan inii sheegayaa saasay ku dheheen haddaanu cabsanaynaa oon ka baqaynaa inuu farmaajo madaxweynuhu inuu hadda nasaaro nan garantee inuu nasaaro oo nala ceyriyaanba ka baqaynaa marka anagu arrintaa ma geli karo adinka haddaad nimankan ka dhammaysan karto oo qoraalka soo saari kartaan hadhowna madaxweynuhu uu kuu meel marin karo aday kuu taallaa laakiin anagu ma dhihi karo iyagii baa carabeen wiilashii kaleeto markay isu yimaadeen madaxdii kalena way la yaabeenba isagana wuxuu yidhi maba qabanayo marka doorasho aan la ii dhiibin oon madax la iiga dhigin maba qabanayo dhah haddaadan qabanin adigaa ku sumca dilan laakiin marna ha u fadhihin inaan ma aragta dalka iyaga helo waxaan kaloo inii sheegayaa arrin socota oo maalmahan la leeyahay muxuu ahaa hawada iyo waxaas horta soomaalida waxaad u malaysaa wax kale iskaga mashquulsan yihiin sababtoo fidmo iyo qabiil iyo qurun bayba ku mashquulsan yihiin arrintaanu arrin maaragtay hadda ahaydna ma aha xilligaana dowladdu iyadaaba haysata brogaraamkaas iyadaaba haysata wixii ay waddankeeda ku kontaroolinaysay meelaha ugu badan oo dhaqaalaha ugu badan ee maantay ciidan laga gaari la'yahay ee mishahar ka go'i la'yahay ee la qaban la'yahay meelaha ay ka yimaadaanna waa qalabkaas ay soo gadatay ee ay ku maamusho hawada iyo diyaaradaha mara horta dadka waxaas ku dhali ku mashquulayow ama beenta laga dhaadhicinayow waxaas waa been waana wax maaragta laynku mara habaabinayo waadna taqaaniinoo markii waddanka la qasaayaba wax laga tegay baa stream laga soo dhigaa oo dib loo soo cusboonaysiiya kolley dad ku takhasusaa jira laakiin anigu xogta aan ogahay waxaanu qarni horu ahaa arrintaas marbaa laysku dayey laakiin hadda annaga haysana ku bishaaraysta innaga haysana waddanka meelaha dhaqaalaha ugu badan ka yimaadaana waa halkaa ee waddanka shilin shisheeyana siiyaa ma jiro shisheeye waddanka waxma siiyo haddii shisheeye waxayna siiyo waa horeynu gumoobi lahayn waana midda xiniyaha ka haysa iyaga marka waxaan leeyahay horta waddanka cabsi ma taalo waddanka horta ha u welwelinina haddaad wadani tahay adiga waxii qaybtii aad ku lahayd ka qaado adigu jooji brobagandada iyo beenta aad faafinayso adigu jooji warka beentaayo lagaa dhaadhicinayo waddankaaga wanaagiisa ka qayb qaado laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa nadiifo qaran ahaan waddanku maantay cabsi looma qabo
وانا قولي سنايا وانا قولي استي وانا سببتا كنتي انو روبلي ما انت نفكده يو قميسي ما نوال بالعيري يو اياقنا ما انت اي كل عوايين حتى انا دهان بل مدح وينها الله حضينا والله وحي كل هين اذيرو انا قعب بقيني دهين والله هادا بعفصان انا بيده انو نو قبصدو ودهو واي اد اوتكتين مركا رنت هالكاسي مريسا ريسا وسارو وفشل واي وانين عدو وشقينا يو واي ما انت صدح ذا ريبو ليمي وون الشيغو وحير دورشا مقابانا يو لكن وان سوغينا إلا بري هادي او ينقابانين نكول قصار وكو جوغا هادو قبتانا دي وحاوي ينين اوود لما هاو نيمانكي مانتا افعد بيكو دهن ادير انا وهادا واب كتيح قليني ناي دورشا ذا ناقا مامولانينا مرهو ران نقوري جيس sida adigu madaxweynuhu kugu wareejiyay haddana xilka kaaga dhimay ba anaga noo wareejisay anaga aan qabsanayna marka horta wadanku meel fiican buu maraya laakiin roble waan nin la soo diray waan nin wadanka markii la gali waayay la yiri sirta ciidanka iyo dawladdu say u shaqeynayso iyo inta aad haysataan iyo waxyaabahaas loo soo diray maantana uu qarsan waayay weliba arrimo kala jira oo aan leeyin sheegayn arrimo kala jira oo maanta laga wada hadlay oo maanta meel xun gaartay oo isaguna wallahi billahi uu la qaracmay su'aalo la weydiiyay jira waxaas oo dhan maadaama aanay banaanka u soo bixin deen ma rabno inaan sheego anigu kale wixii soo gaara anigu dad waaweyn oo culus baan ka helaa sirta oo i aaminay oo shan sano xog ila wadaagayay maantana ma rabo in maaragtay aan noqdo qofkii boqolka sooma baqtiga ku afuray marka intaas ay inii sheegay wadan korta cabsi ma leh laakiin roble waxaaynu Soomaali nahay waa inaynu u aragno isaga iyo muxuu ahaa Djibouti madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Kenya iyo Imaaraad iyo dad ajnabigu inay isugu keen mid yihiin waliba isaga inooga leeyta because isagu waa inuu u dhex jira waxbaynu u dhiibanay haddana wixii aynu u dhiibanay buu rabaa inuu qaado oo cadaw u geeyo laakiin ilaahay ma hadis waxa ah inaan maanta meel walba ka dhisanahay bishaareysta cabsi ma jirto ku bishaareysta wadanka wax cabsi la dhaho ma jirto wuuna guuleysanayaa waa roblena hadduu yahay talaabada uu ku jiro aan wax ka bedelin oo aanu istaba qaban mid udsaga u daran oo god ku ridu aadaya laakiin ha ka yaabinina intaasaan ku soo koobayaa wixii berri soo baxana waa inii soo sheegi doonaa waana walaashii nadiifqaran haddaad barnaamijka ka heshay like tii share-ki iyo commentiga sii haddaadan ka helinna meeshiisa uga tag haddaad ugu cusub tahay subscribe-ka sii iyo like-ta haddaa hore ila joogto waa mahadsan tahay fikraddaadana ka soo dhiibo bal sidaad u aragto waana anoo ah walaashii nadiifqaran iyo jikadaydii wax walba hays intaasaan rabay in la wadaago maanta waa iska yara mashquula marka hadda ay jaanisu helay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.